السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا أبو شيصة، ما لي ميلك استأجب تابع أدبر السلام يا أبو جراها طلف ما تي في تشيوال أدبرني نسلم يا أبو شيصة ما ليد وما نسوق قرن يعني قد يدك هلا وما نسوق قرن أنقف عاية وما نسوق قرن إن أنقف أفلق عديو وحنو سوق قرن قبل ولا شينا عين داود بره فيسبوك وحالك يعني صوره، لكن أنا واتساب وحالي يقول صدري ده وشو صار في فيديو اللي قد دبي قبر ولا عشينا ومدى صومالي هذا وقبيلك الله كسل ده الله كسر القفص ضي وعنو بير لحن باكو صدي إنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول الله ولا قوة إلا ولا عليال وحن مغلجر qofka waa la kufsaday gabadha waa la kufsaday gabadha waa la jirdilay laakiin gabar soomaaliyeed oo leef loo kufsanayo leef kamarad looga soo duubay leef loo dilay tuuri dabada laga gelinayo xitaa halka dhabarka madaxa laga gelinayo la caayayo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un soomaaliye sidan hal isku dhaamo dhalinyarta soomaaliye sidan hal isku dhaamaan dilka ha joojiyaan kufsiga ha joojiyaan maanta anu san dareemayo xanuunkan dareemayo waxa weeye hooyaan hay hooyo soomaaliyeed baan hay waxaan dareemayaa ilmaha yar oo 15 sano jira oo la kufsaday oo 6 nin ay kufsatay iskugu tagtay haddana jirdilka lagu sameeyay haddana lagu faanayo sawiradeedii lasoo dhigayo facebook iyada kamarad ah waliba lasoo dhigayo war soomaalinimadii meeday war wada dhalashadii meeday war maxaa inanta yar sidaa loogu gelaya maanta hooyada dhashay ilmaha inanta yar siday tahay inantay hooyada maanta dhashay siday tahay walaasha la dhalatay walaalka la dhashay siduu yahay ayadii maanta siday tahay dhakhtar kaalkacya lagu haya wallaahi xanuun baan dareemaa wallaahi xanuun weyn baan dareemaa soomaaliya waa idinla qabtaan waa idinla dareenteen xanuun weyn baan dareemaa waa gabadh walaasheena nimanka soomaaliyeed sidaas isku dhaamaan nimanka soomaaliyeed sidaas isku dhaamaan maxay geysatay maxay geysatay maxaa loo dilayaa maxaa loo kufsanayaa waa gabadh soomaaliyeed hal kufsado hala dilo maxaa kamarad looga soo duuba waa adduunweynaha kamay dhici qof la kufsanayo la dilayo oo laisku sawiro adduunweynaha may ka dhacda qof la dilayo oo kamarad laga duubayo qof la kufsanayo la fuulayo kamarad laga duubayo weligiin mayna aragteen dhalinyarta soo gelisay facebooka daawashada wallahi waa khaldantihiin baan leeyahay dhalinyarta soo gelisay baraha dadku iska arkayaan soo gelisay sawirada wallahi waa khaldantihiin baan leeyahay ka kufsaday iyo ka soo geliya waa isku mid war walaalayaal diinta lagu dhaqmo lix nin baa kufsaday baaliya mid waxaa la guri xalaal u soo mara waxaan maqlay kaa dhagax baa lagu dilaya shanta kalena walba 80 jeedal baa lagu loo qoraya anigu dilaaban dhilaa wallaahi dilaan dhilaha inantii maxay galabsatay way ooyaysa daaya naafaroorso fiidiyo baan daawaday walaalayaal naafaroorso naafaroorsa lagu leeyahay faroorsan ma ayo idil midiban ku gelinaya igeli bay leedahay halka dhabar kuga gelinaya midida inigu dadka waxaa daawateen baan u malaynayaa sawiro wallaahi wabillaahi watalaahi fiidiyo baan daawad hooyo soomaaliyeed baan ahay maxaa loo geysanayaa hablaha soomaaliyeed war ragow sidan isku dhaama war dadkii dhalinyartii sidan waddanka maanta jiilka soo kici lahaa oo wax bedeli lahaa inay hablaha saa ogolaan maaha war gabar way la dhalata war waa walaashin war waa hooyadiin inay yar 15 jira mustaqbalkeeda bay ku ciyaareen labay hayeen baali laba hablood bay hayeen baali mid waa yeeshay baali may dilin kamaradna kamay duwan tii diidabay adduunweynaha ku soo faafiya sawiradeedii maxay dareemaysaa hooyada in ma dhashay inanteedii laga kufsaday haddana maxay dareemaysaa oo haddana sawiradii meel kasta adduunweynaha ay galeen haddana dadkii soomaaliyeed intay ka danqan lahaayeen sawiradii facebookyada soo dhigay qaarkood waxay ku soo qorayaan say ummadda iskugu dir lahaayeen waa gabareer kacyooda madhibaan ah ayay qaarkood ku soo qorayaan war gabadhu madhibaan mahay gabadhu waa gabadh soomaaliyeed waa gabadh qabiilka leekaan makiskis karanaya leekaha la dhaho weeyaan oo waddankaa dega war waa gabadh walaasheena war isku xishooda war dadka facebooka soo gelinaya youtubeka gelinaya sawiradii fiyooyada isku xishooda walaalayaal hooyaan hay hooyo soomaaliyeed baan waan ka daqanaya biliisan biliis maxay samaynaysaa bal idow reerkiisaa loo galo ilmahoodii laga dilay oo ilmahoodii laga kubsaday oo fiidiyo laga soo duubay ayaa haddana waxaa la samaynayaa la xirxidho
aabihiina inta dhalaya walaalalay waxa la yidhi way la xidhayagi baa la xidhxidhaa la yidhi walaalayaal sidan isku dhaama soomaaliya sidan isku dhaama soomaaliya ani maanta waxaa iga ooshinaya fidiyogan daawday inaan yaro maanta soo kacaysa jiil ka soo kacaya 15 jir ah qurux leh oo inta la dila la kufsaday haddana sawir lagu soo gelgelayo bliis bliis aanu qabyaalad ma ka hadlayo waa gabadh soomaaliyeed waa gabadh inoo dhalatay waa gabadh walaashay ah hooyaan ahay xanuunkan dareemaya xanuunkan dareemaya waxa iga ooshinaya waxay ooshnaya waa gabadh walaashay waa gabadh walaashay waa gabadh soomaaliyeed sidee bay dareemaysaa hooyadeed hadhow wejigee bay ragga la hortegaysaa hadduu sharci jiro oo diinta lagu dhaqmayo raggaas gabadhaa maanta sidaa u galay haddana ka mara dixun ka soo duway biliis an biliis dowladda soomaaliyeed waxa ka qabato sharciga islaamku waxaa ka qabto inamada yar haddana farabaraha facebookka soo dhigay calool adaka mayna inaan la dhalan miyayna u dhixin mayna hooyo dhalin way maxaysaa loogu gelaya hablaha soomaaliyeed maxaysaa loogu gelaya anigu waan maqli jiray weligay ma arag runbaa fiican hadda alxamdulilah laga caalahay qof la kufsanaya ma arag qof soomaaliyeed saa loo gelaya ma arag gabadh inta la kufsaday haddana la qaawiyey haddana kamarad laga duway fideo wallaahi oo billaahi fideo baan daawada whatsappka laygu soo dira gabadhiiyo maxaa haydayaan laga duubayo oo isaa madaxii gacanta ugu haysato oo ay qaawantahay ebar tahay oo la leeyahay nacallaa waxay ku dhalayna ayaa farorso ayaraday fararsan oo ayna seexo idaaya ay saamintida ula dhacaya facebookayga waan soo dhigi kari waayo jewel waan soo dhigi kari waayo qof walaashay qaawin walaalayaan walaalayaan ummadda soomaaliyeed sidan halaisku dhaamo dhallinyarta ummadda soomaaliyeed sidan ha isku dhaamaan baan anigu leeyahay anuu qabyaalad ma wado waxba ma wado gabadhu maaha walaashay gabadhu maaha inadeertay ruma gabadhu waa gabadh walaashay soomaaliyeed weeyaan waxaan ka danqanayo waa gabadh soomaaliyeed waa inaya waa dadka iminka waddanka usoo kacay waa 15 jir maxaa ii geysteen muxuu inii geystay walaala hablaha soomaaliyeed maxay inii geysteen waa inala dhasheen waa hooyooyinkiin naaskoodaad jaqdeen waa ina dhaleen waad guursanaysaan waad dhasheen maxaasaa ugu gelaysaan haddaad ka awood weyntiina ragtiinu ilaahay boqollay naga dhigay ayaguna konta yihiin maxaad u gumaysanaysaan maxaasaa ugu gelaysaan walaalayaal aad baan inii salaamaya qalbigu wuu ii holcayaa ilaahay baa xaal og hooyaan ahay ilmaan dhalay walaal baan ahay dad baan la dhashay ehel baan dhalay hooyaan ahay ma jeclina ubadkayga saa loo galo ma jecli qof muslin ah oo ah shahaatina sidaa loo galo war adduunku wuu isbedelay war horumar baa la gaadhay war horumar ka taliya war maxaa hablaa soomaali waaba lagu faanayaanba way dad ku faanayaanba dhallinyartii sawir baaba igu soo galaya suu qalqalajinaya gabadhii uu dilo uu kufsado meel kasta mintiga geliyay waxaa ka daranka facebookka soo gelinaya walaa gabadh baa la kufsaday da maxaad ka soo gelin facebookka sawirkeeda baraha ugu faafinaysa maxaad ugu faa ani hooyaan ahay hooyo soomaaliyeed baan ahay ragga soomaaliyeed waxaan dhaamaan fareya ragga soomaaliyeed culummada ha ka hadasho sharciga islaamka oo loogu dhaqmo hadday diin jirto oo aan dad muslin aanahay diinta ha lagu dhaqmo oo nimankaa sharci ha lasoo istaajiyo hooyadii ilmaha dhashay walaalkii ilmaha dhalay aabihii ilmaha dhalay aqal bay ku xidhan yihiin baa la yidhi waxbay dilayaan baa la leeyahy sayna u dilayin ilmahoodii waaba saa loo galay sayna u dilayin maxaad dareemaysaa adiga hadda waxaad dareemaysid ma daranaysaa hadda walaasha hooyaday aabahaa dhaleen hortaada inta lagu kufsaday haddana facebookaagii ayaacaysa ka waran oo lasoo dhigay sawiradeedii iyadoo ooyasa kamarada lasoo dhigay maxaad dareemi lahayd saad noqon lahayd bal iscabir walaalayaal ummadda soomaaliyeed weliba reer iminka waxaan haystaa aan la hadlaya reer waddanka inanta dhibaatada kaka dhacday hadda dhakhtar kala kacaya inantii lagu hayaa baa layidhi raggiina waxay xidhan yihiin baa layidhi dowladaha waxaan ka codsanayaa waddankeenii ka jira iyo diinta islaamka iyo wadaadada raggaas inaan maxkamad lasoo saaro oo maxkamad lasoo saaro oo dhagax lagu diro oo maanta inantaas sidaa loo galay beritoona kuwo kala soo baxaya haddii la cafiyo raggaas wallaahi kuwo kala soo baxaya guryaha loogu soo gelaya xitaa ina lilah waina ilahi raajicuun arin xun weeyaan arin foon xun weeyaan wallahi arin foon xun weeyaan waan ka danqaday ani hooyaanha iniguna waad ila danqanaysaan aad baad u mahadsantihiin intay daawanso waad ku mahadsantihiin maanta saasan usoo galay waa walaashin xamdi galgacal waan ka murugooday hooyaanha hooyo kasta waxaan ogahay soomaaliyeed maanta inay ooyeyso oo ragga soomaaliyeed inay qaarkood ooyaan waan ogahay intii balaayada geysato shaydaanku qaati mooyaan inta kale inay ina ooyeyso la qiirasantahaan ogahay maxaad dareemi lahayd inantaadii curad
شنو انت من شركة هاي مستقبح برشك وبشرتي مستقبلي هي الرتيك سنسي او انت كمرة لك صدوق او يصلحنن مرن حاجة لك مرة مرن حاجة انا مديد الدبادة لك قلقلن يا دبركة والله وبالله وطلع في دقا هاي ان دقا هاي كنت دعوضة دقا هاي كنت مقلا يدل لي نافر ارسو ناتشيف سو الا ده ولا يا الدايه ما انا لا دلن لا ولا يا الدايه الا هاي وا قبر ولا شينا وا قبر سوماليات وا قبر اهل كاغ اه وا قبر ناديرتا وحا وحا كسميه وا فاميلادودو ولك لك اسكها لك اسكيس انا ما كرنايو وولالدو وعدتك دد ابو خدي بالي جار بي هاين بالي ولبا سكستان ادو كست قف هو هاي قف ولالكي اه والله ما ديلين قف ولاشي اعدنين هاي ما كفسدين وردمرك هو نص وردمرك ما حاو صلاحه وردمرك داية ورد رجا سومالي دمرك داية وردن يرتي فيلمان حن بي داونسا وربره برها انترنت كي وحكا داونسا ور يوتيوب يقولن بي جلسا وروحي كو اركان بي كو دقميا war filim xun baa la soo deynayaa daawanaya war dib isku qabta war diinta ha lagu dhaqmo war dadka ha la simo war dadka walaaladeena ha la daayo war kan baa qabiil iyo kana hebel ha la iska daayaan leeyahay intaasan maanta u soo galay aniga ummadda soomaaliyeed afkooda ku hadlaya dumarka siiba dumarkaana ku hadlaya walaal yar waan ka danqada saa u ooyayo maanta waxa iga keenay ohinta weliga inta qad soo galay ma ooyo runbaa fiican maxaa ohinta iga keenay maanta maxaan u seexan waayey maxaan u jiif waayey waa inaan yaro walaashay oo 15 jira oo la kufsaday haddana kamarad laga duway haddana sawiradeedii facebook la soo dhigo lagu faanayaba waa isku dhajinayaa inta kufsaday sawir war soo faan buu ismoodayaa adduun weynaha kamay dhicin gabadh inta la kufsaday haddana sawir lagu la soo galay wallahi adduun weynaha kamay dhicin alla maanta ay keenay lixdan in aniga ay keenay xamdihan wallahi billahi tallahi inaan u aabayeelay rasaasan saa umarin lahaa qofka waalidi la xabad baa lagu dhufta waa laga samraa laakiin saa looma galo dumarku saa looma dhaqdo caadu tinimadaadu haysid maxay tahay faamiladii ay gabadha ka dhalatay alla yar raxmi raxmiin baan leeyahay ilaahay nabar xaq darahayn iga dhigan leeyahay ayadina dhakhtar bay ku jirtaa baa yar iyo ilaahay ilaahay caafimaad degdeg ah siiyaan leeyahay cawl khair qabeen allah ugu bedelaan leeyahay hadhow markay soo kacda maxay bulshadii kula hortagaysaa fadeexad qofku waa la kursada qofku waa la dila qofku waa la xumeeya laakiin barhi internetka adduun weynuhu dhan baa la yaacinaya waxaa facebooka soo gelinaya xataa wallah aad baan inii salaam iyo insha allah khayr badan baan inii igaga tegayaa.